waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka ammaanka ay ugu horeyso caruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamadu u burburiyeen oo dhudhuumaalaysiga ugu furan gudaha xaafadaha maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu shir gadoominayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay caruurta weerada ma jiro shakhsi cirka ka soo dhacay shakhsi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo wuxuuna degan yahay xaafad mana dhici karto waalid cunigiisa 9 saac haweenimo weero aada oona ogeyn meel uu ku maqan yahay laga bilaabo maanta cid lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan caruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku bedelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax banaan ee ciidanka gaarka ah dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo muddo koobanna lagu soo afjaro caruurtaas gaangiska ah ee caadeystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan dhiigooda daadiyaan waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya gareeyashada lagu kireeyay shakhsi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay waa inaan u haysaa cadayn dambi la'aana ma aha inaad tiraahid mootadan wado $8 kaliya ii keen aad ogeyn wuxuu ku sameeynayo waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco hantida looga furto haddaba milkiilayaasha moota bajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kireysan shakhsi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay shakhsiga lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado ayadoo ay iska kaashan doonaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mugle oo dhammaan waxyaabaha dambiyada aan soo sheegnay waxaan rabnaa daraagisku waa 3 nooc oo original ah oo warshada caalamiga lagu soo sameeyay oo si qarsoodi ah gudaha dalka ku soo gala oo hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raadadkoodu haayay ilaa meesha ka soo galaan ay ka yimaadaan iyo nooc lagu sameeyo gudaha dalka iyo nooc la beero intaba cid lagu arko ee ka shaqeynaysa waxyaabahaas ama iibinaysa ama gadaysa ama cabaysa dhammaan waxa la waafaji doonaa sharciga waxayna la kulmi doonaa ciqaab adag